kalfadhigii golaha wasiirada Soomaaliya ee wasiir gudoomiye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah loogu ansixiyay miisaaniyad sanadeedkii 2020ka miisaaniyadan oo cadadkeedu dhan yahay 2 trillion 700 billion 304 million 888 shilin ugu horeynba waxaa halkaasii warbixin lagaga dhageystay Dr. Saad Cali Shire wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland aniga ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda horumarka inaanu golaha keenno miisaaniyadii 2020aad maanta waa 17 bishii November taa sanadkii 2019ka madaxweyne miisaaniyadaasi waa miisaaniyad ku suntan wax soo saar tayeynta adeegyada bulshada iyo maxaynaada amniga iyo horumarka waa miisaaniyad ku saleysan weeye waxaana nuu raacnay sameynteeda habka BFM-ka ama maamul wanaagga maaliyadda qaranka ayaa nuu raacnay waxaana u qayb qaybinay wixii inoo soo baxay sida u dhigaayo qorsheheena qaranka ee qorsheheena qaranka ee labaad sida u dhigaayo iyo sidii gudidii madaxweynaha u saartay wasiirada iyo waa ay u dhigeen sida arrimuhu inoogu kala mudan yihiin amba waaxyuhu amba wadaagyadu siday inoogu kala mudan yihiin mudane madaxweyne waxaanu gacanta ku haynaa yun baynu xukumayaa wax baahideena wada dabooli kara maaha wasiirada waanu ka wada hadalay kula cabashaduna waa uga garaabaya waa cabasho jirta weeye hase yeeshee wixii aynu haynay markaanu eegnay sida baahideenu ay tahay sidii ugu wanaagsanayd ayaanu u qayb qaybinay annagu hadda nahay wasaaradda maaliyadda sidoo kale waxaa halkaasi cod gacantaaga ku ansixiyay miisaaniyaddan 2020ka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaana hadalladiisi ka mid ahaa saa wasiirka codsaday rag badanna uga garaabay inaynu u codayno miisaaniyadda sanadka kuna bogaadino wasaaraddu hawsha wanaagsan aynoo soo qabteen oo u muuqata hawl aad iyo aad ama aqoon badan ama dadaal badan iyo waqti badan oo galay waxaan jeclaan lahaa inaan cod u qaadno waan u qaadayaa in loo codeyno waa soo jeedinaya inta ogol miisaaniyadda sanadka ee wasaaraddu keentay inaanu saa ugu codeyno gacanta taagto yaa diidan ka aamusay yuraanus waa lagugu codeeyey hambalyo wasaaraddu ugu dambeyn waxaa halkaasi warbixin dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay maxamuud warsama jaamac afhayeenka madaxweynaha soomaaliland madaxtooyada ayaa wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay golaha ku horkeentay miisaaniyad sanadeedka doroska miisaaniyad sanadeedka 2020 waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Saad Cali Shire uu faahfaahin dheeriya golaha wasiirada ka siiyey qaybaha ay ka kooban tahay doroska miisaaniyad sanadeedka 2020 iyo meelaha ay ku jihaysan tahay golaha wasiiradu dood dheer iyo falanqayn kadib waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen doroska miisaaniyad sanadeedka 2020 miisaaniyaddaas oo noqonaysa miisaaniyaddii 2020aad ee qaranka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland uu yeesho cadadka miisaaniyad sanadeedka 2020 wuxuu dhan yahay 2 trillion 700 billion 304 million 888 kun 988 shilin oo Soomaaliland ah miisaaniyaddani waxay miisaaniyad sanadeedkii 2019 ay ka badan tahay 118% miisaaniyaddani waxay ku jihaysnaan doontaa nabadgelyada ictiraaf raadinta caafimaadka waxbarashada biyaha doorashooyinka daryeelka deegaanka iyo duurjoogta wax soo saarka beeraha iyo kalluunka macdanta iyo tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha doroska miisaaniyad sanadeedka 2020 oo laga fulin doono mashaariicda faraha badan islamarkaana diiradda lagu saari doono siduu qarankani horumarka uu maanta marayo uu hore ugu sii socon lahaa waxay ka imaneysaa cashuuraadkii kala duwan ee muwaadiniinta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ay bixiyaan iyadoo cashuuruhuna ay saldhig u yihiin aasaaska dowladnimada miisaaniyaddan 2020ku waxay waafaqsan tahay qorshaha labaad ee qaranka NDB-2ga waxayna ka turjumaysaa
برنامج سياسي كي بلنقات كي حسب جم بدني ماذا يهرمك سومالان يكلمي وقت كي أولها مدحوين مسبي عبد وكوجلاي عبد الرشيد محمود محمد عبد الرشيد هدود تلفزيون كعالمي جاي ستار تي في مقالة هرقيسة.